wasiirka waxbarashada iyo cilmiga sayniska Somaliland iyo waliba guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo tayeen lahaa waxbarashada Somaliland. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi oo magaalada Hargeysa nooga soo warrama. kulankan ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Yasiin Xaji Maxamuud Xiir Fartoon iyo guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada waxaa lagaga wada hadlay sidii la iska kaashan lahaa tayeynta waxbarashada iyo sidii wax looga ogaan lahaa hay'adaha Soomaaliland ka taageera dhinaca waxbarashada mushaharka ay siiyaan macallimiinta. Guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha wakiilada Xiliban Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo wasiirka waxbarashada kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay waxyaabaha ay ka wada hadleen. Wax kan loogumanayaga durfaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska wareysannay. Waan wasiirku wuxuu nasiiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso ayuu si faahfaahsan oo muxuu ahaa tafsiir leh runtii uu nooga waramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su'aal runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay waxaa ka mid ah iskuullada hay-adu wax siiyaan ay mushaharka siiyaan sidee mushaharka u siinayaan ay hay-aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata arrimaha manaahijta iyo halka arrimahoodu marayaan tayada waxbarashada sidii loo tayayn lahaa hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay guud ahaanba duruufta waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayayn lahaa ayaanu iyaduna ka wada hadalnay. Guddiga aniga ii yeedhay su-aalo ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogogaal noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo iweydiiyeen, laakiin su-aalo badan oo muhiim ah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan raggan sharciga loo sameeya ama mataqaanaa inaynay ogaadaan ayay su-aalaha iweydiiyeen ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaanu in badan iska fahannay oo isku afgaranay ama aan ku kordhiyay de xogta u baahnaayeen su-aalaha iyo qaar badan oo la mid a iyagaa i weydiiyey guddigu. Waxay aan kaga jawaabayna iyagaad weydiinaysaan arrintu halkaasu inagu xidhnaanaysa weeye inay ku qaadaan lacagta shilinka Somaliland. Wixii khaladaad ay ka jirana waa la saxi doonaa, waxbaa laga qabanaya. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.